halkani daawadayaal waa mid ka mid ah tuulooyinka dalka Suudaan, mana aha caasimad ama magaalo weyn. Dadka ku nool magaaladani waxay u diyaar garoobayaan diyaarinta afurka oo ay ka harsan tahay dhowr daqiiqo. Dalka Suudaan waxaa caada ah in xilliga afurka lagu afuro barxadda hore ee guryaha ama agagaarka wadooyinka, waxaana caado u ah in si jaamac ah u afuraan dadkaasi. Haddaba dadka ku dhaqan tuuladani waxay ku hawlan yihiin sidii ay wadada agagaarkeeda ugu diyaarin lahaayeen afurka. Hadda afurkii waa lagu diyaariyey agagaarka wadada, wax yar ayaana ka hadhay afurkii. Haddaba waxay is weydiin mudan yaa loo diyaariyey si cuni doona cuntadan lagu diyaariyey agagaarka wadada. Hadda markay dhameeyeen dadkii diyaarintii cuntada iyo cabitaanka, ayaa waxay bilaabeen haddana inay soo luuxiyaan oo ay joojiyaan dadka wadada maraya, kuwaasoo iskugu jira kuwo wax haysta iyo kuwa aan wax haysan, kuwo guryahoodii ku socday iyo kuwa aan ku socon. Waxaanu inta badan dadaalka saarnaa in qof kasto wadada maraya u yeedhno oo nala afuro nala tukada, kadibna hawshiisa iska sii wato. Hadda waxaa la gaadhay aamintii eedaanka ee afurka, waxaana goobtani hadda ku sugan dad badan oo ah dad laga soo leexiyey wadada, waxaana si rasmiya bannaanka wadada agteeda looga bilaabay afurkii. Haddaba intaa maxaa ku xiga, ma sida ayaa lagu kala tegi doonaa, mise hawl ayaa ka dambaysa? Hadda halkan aad arkaysaan daawadayaal, waxaa ku diyaarsan biyo loogu talagalay in lagu weysaysto. Dadku way dhameeyeen afurka, waxay u diyaar garoobayaan salaada oo lagu tukanayo isla halkani. Muhiimadda koowaad ee noogu weyni waanu afurkaygu noqdo mid si guud loo afuro, waana shaqada noogu muhiimsan ee sida weyn aanu ilaalino bisha Ramadaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba marka laga hadlayo dadka u dhashay dalkani. Marka la eegana, arrintani waa mid aad u qurux badan daawadayaal. Hadda sida wada arkaysaan, waa la wada afuray, waana la wada tukaday, waana la isku diceeyey, sidaas ayaana lagu kala tegay, waana dhaqanka u yaala dadka ku dhaqan dalka Suudaan. Wahagaag daawadayaal, haddaba haddaynu soo wada aragnay dhaqanka dalka Suudaan, gaar ahaan tuuladaasi ka tirsan ee dalka Suudaan, oo waxaa dhaqankoodu in xilliyada afurka uu soo dhow yahay wadada agteeda lagu diyaariyo afurka, isla markaasi dadka wadada maraya lagu soo leexiyo si ay afurkaasi cunaan, isla markaasina afurkaasi loo cunayo si jamaca. Bal haddaba waxaynu ku hurgeli doonaa xaaladda dhabta ee ka taagan dalka Soomaaliland, gaar ahaan caasimadda Soomaaliland, xilliga afurka, iyadoo la wadaogyahay in magaalada Hargeysa aanay jirin cid amaba dhaqan ah in wadada agteeda lagu diyaariyo afurka, isla markaasina dadka wadadaasi maraya ay xaggaasi ka afuraan. Ayaa hadda waxaynu eegi doonaa bal qofka isagoo wadada maraya ay gaadho xilligii afurka ama eedaanku u dhaco, habka uu afurka u helo iyo sida uu afurkaasi ula tacaalayo. Dowladda magaalada Hargeysa waxay leedahay dhaqan iyo caada ah in xilliyada afurka uu soo dhow yahay ama uu dhacayo ah in albaabada xaafad kastaba soo xidhato, isla markaasina marka wadada marayso aad arkayso albaab kasta oo xidhan. Haddaba dadka saasoo tahay, bal qadar ahaan waxaan eegi doonaa galabta anoo maraya wadooyinka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, habka aan afuro helo amaba inaan helo cid aan la afuro iyo habka aan u heli karo, iyadoo ay afurkiina ka harsan tahay dhowr daqiiqo. Bal ileega dhaqanka magaalada iyo habka aan galabta afuro helno. Daawada ilaa hadda waxaanu dhex marinaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, welina maanu arag cidna tiraahda kaalaya nala afura ama mabaanu arag albaab furan, xitaa haddii nala oran lahaa kaalaya nala afura, afurkiina waxaa ka hadhay dhowr daqiiqo. Sidaasoo tahay, haddana ma joogsanano ee waxaanu sii wadanaa xaaladayda aan ugu kuurgalano xaaladda ay ku sugan yihiin xaafadaha caasimadda Soomaaliland. أشهد أن لا إله إلا